saaka oo guud ahaanba Soomaaliland looga dareeray dhibashada codka lagu dooranayo xubnaha golayaasha deegaanada iyo wakiilada ee Soomaaliland ayaa gobolka Sanaag iyo magaalada Xidhsaare Gaabo waxa si habsami ah dadku ugu dareereen safafka dhaadheer ee codbixinta goobaha doorashada waxana habsami u socodka codbixinta magaalada Xidhsaare Gaabo kormeeray xubno isugu jira komishanka heer qaran heer gobol iyo mas'uuliyiinta kale waxana intii kormeerka lagu guda jirayna saxaafadda la hadlay gudoomiyaha komishanka gobolka Sanaag Sharmaarka Cabdullaahi Jaamaca Commissioner Dixood oo ka tirsan xubnaha heer qaran ee Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland iyo Bare Saaxiibka Gobolka Sanaag Engineer Axmed Cismaan Xasan waxaan hadalladii ka mid ahaa in maanta ay bisha May tahay 2030 in waxa guud ahaanba ka bilaabmay gobolka Sanaag iyo Soomaaliland oo dhan doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka taasoo ilaa hadda si nabad ah oo qurux badan oo daahfuran noogu socota in insha Allah waxa rajaynaynaa si nabad ah oo la isla wada ogol yahay dhamaan ee shacabka Soomaaliland oo dhan oo ay hareeraha haystaan inay noogu dhamaato inay tii guul iyo sharaf u noqoto qaranka iyo gobolka iyo dhamaan bariga Afrika oo dhan ee lama jirto ay noqoto Ilaahay ka yeelo dhamaan dalka Soomaaliland waxa ka bilaabantay doorashadii isku sidkaneed ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka anagu waxaan ku sugnay gobolka Sanaag magaalada Ceelgaabo saaka todobaadkii waxaan ay gobolba ka bilaabantay goobaha gobolka Sanaag waa 300 sagaalatan goobood ilaa imika warkaanu hayno ina soo gaariya goob walba si habsamiya ayay u socotaa aniga iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag waxaan koobnaad ku soo marnay goobaha magaalada Ceelgaabo intoodii badnayd waa ilaahay mahadii si fiican oo habsamiya ayay u socdaan sida aan sheegay waxaan u sii jeedinaynaa gobolka inay si fiican uga dhamaato murashaxiintuna nabadgelyada ha ilaaliyaan maanta waxay noo bilaabantay gobolka Sanaag iyo dalka oo dhan ka bilaabantay gobolka Sanaag waxaa ka bilaabmay 398 sanduuq goobood oo laga codeynayo oo ay ka codeyn doon maxaan ku dhahday laga soo dooran doono maxaan ku dhahday aan xildhibaano ee labada gole baarlamaanka iyo deegaanka ee hawsheeda iyo dhibteeda way leedahay waxa Ilaahay ugu mahadnaqaynaa ugu mahadcelinaynaa alxamdulillaah u leenahay in goob kasta ay saaka xilligii loogu talagalay ay doorashadii ka bilaabantay si nabadgelyo oo salmiyana ay maxaan ku dhahday uga bilaabantay.